gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha koonfur galbeed Soomaaliya Abdul Qadir Cali Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda guud ee barakacayaasha iyo dadka ka soo laabanaya xirooyinka qaxootiga dhadhaab waxaana uu aad ugu dheeraday mar uu warbixin dheer ka bixinayay xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha koonfur galbeed Soomaaliya waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan bulshada reer koonfur galbeed ay kaalintooda ka qaataan soo celintan dadka qaxootiga ah sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ba ay xoog iska saaraan sidii dadkan ka soo laabanaya xirooyinka dalalka dibadiisa sidoo kale dadka ku barakacay dalka gudahiisa ba dhamaantoodii la daryeelo isugu la kala daayi maamulka markaas jira iyo nay dowladda wali karo la kala daayi hay'adaha caalamiga oo qaabilsan qaxootiga sida UNHCR iyo hay'ado kale oo UN ka iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee qaxootigii naga shaqay dalkan naga daayi wali ilaa lama kun tuniisiyeedii wali koonto lama kun lama boqol labaatan tuniis kaas oo markii lama kun tuniisiyeedii surmi xaalada oo xisaabsanaayeen oo la diiray markaasayti maadaama wadanka doorashooyin ku jireen dhinaca kale gudoomiyaha ayaa mar uu ka warbixinayay dadkii dhowaan laga soo celiyey xerooyinka dhadhaab waxa uu sheegay in gacanta lagu haynayo muddo 6 bilood waxay intaasi ka dambeeyeenna looga baahan yahay dadkan in ay noqdaan dad isku filan waa kana mar kale gudoomiyaha oo ka warbixinaya xaaladda qaxootiga guddiga qaxootiga wali jira qorshayaal badan uu soo diyaariyey oo qorshayaalkaasi oo qorshaha oo ah strategic plan strategiyadaas oo qosko sadiidi sana haddaba 1922 nambarka koowaad oo ah in qaxootiyada dalka dibadiska nool dibhanka nagadaan markii dibhanka nagadaanna hay-adaha gargaarka caruurtii higi walbarashada ka haysatay waxbarashadii oo lagweda ka bacdina bulshadii meelo ku koytina lansuubiyo walxa kabasho dhaqaale ah tababaro xirfado ah la bara oo iyo ka shaqaysada maalin walba lanku wala siyo galanta walinku tiiga walisheenase in ka tiirsanaada mar walbaba macaawino laakiin wali tan ku anfahaase qofkii in uuse isyay wax xirfadii la bari uuse ka shaqaysada lanka bini'aadanka wali in ka qiimo badanaa wal ada barta markii ada bartana walaa uuse ka shaqaysada uuse iyo taasa karaamadiisi ee walaa uuse shaqaysadan ka noola maadaama gobolkan ay gobolka hodan ah beeraha iyo xoolaha hay'adaha gargaarka dhowr jeer yahay sheegni haddii amniga horumara in dadkan dhinaca beeraha lagu saacida dhinaca abuurka dhinaca tababarka dhinaca miraha tayeenta la tayeeyaw iyo dhinaca tababarka oo dhinaca beeraha oo qaasatan lankasaw extension farming ama fidinta beeraha mashaariicdaasi fidinta beeraha oo lanfuliyo oona laka galansiyo si wal soo saar iyo adkaada gabagabadii gudoomiyaha ayaa mar kale waxa uu mahad celiyey dhammaan cid walbo kaalin ka qaadato dadkan qaxootiga iyo barakacayaasha ah oo dhibaatooyinka bahsan la daala dhacaya dowladda federaalka iyo mahadsanta qaylaqaanta badanaa iyo suubiyaasa sidoo kale dowlad goboleedyadana eedieeda mahadsiin khaasatan dowladda koonfur galbeed shirki in ka dambeeyey qaylaqaan ahayd dowladda federaalka haddii aaridii waliilka qabaday bili 28 magaalada Baydhabo iyadoo jirkaas madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed furay waana shir wali hayay eed qiimo an lahay wallanka codsaday in wallantara dhibaatada Soomaaliya ee qaxootiga ee haysata khaasatan maadaama koonfur galbeed ee meel koowaad ee anka qaxooti badan oo anka soo dadka annagada unanka badan in galanta koowaad la siiyo Soomaaliya intii kale oo dhibaataysana gobollada ah iyona wallantara marna wali eedii eed unka mahadnagaane intii ha abaabuli shirkaasayti oo hormuud uu ku yahay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed wali kale eedii eed unka mahadnagaane maamulka iyo wasaarado lugta kale dhammaan iyo hay-adaha amniga wali eedii eedanka mahadnagaana kaalinta iyo ku qaadadayaan sidoo kale magaalada Xudur iyo usbuucii hore guddiga kormeerka biyo waana daraasadaha ka suubi
وانا ينوى ميل لبعض ان كعفنا بدن بين عكوحوتيغا قالنا ان شاء الله تعالى ويكو جيس ضدنا ولاغاس او ضمنا ولي جدي ان هيغ ان اياه ميني مال سورينيا ان اوس قالن كو جيس ده وانا قالن نسيه قد كديباتيس ان اديغ انت غود شعب كاين او ديباتيس ولي ايدي ايد باغن كو جيدي يعني ان الله انتي سما صوبيده الهي حسنات جنسيه sikasta ay haatabo wareysiga gudoomiyaha gudiga qaxootiga iyo barakacyaasha koonfur galbeed uu ka bixinayay maanta ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo dhawaan ay bilowday hay'adda UNHCR soo celinta dadka qaxootiga ee ku jira xerooyinka dalka Kenya iyo sidoo kale dalalka dariska nala iyadoo muddo hal sano ay xiranayeen dadkani soo celintoodii dadkan ayaa waxa ay yihiin dad istoodii ay uga soo gooday in lagu soo celiyo dalka gudihiisa isla markaana UNHCR hay'adda qaxootigana ay gacan ku siisay dadkan ayaa waxa looga baahan yahay in ay aaminaan dalkoodii sidoo kalena ay ku dadaalaan sidii wax soo saarka dalkoodii ay ugu shaqeyn lahaayeen maadaama ay yihiin dadkan dad awl horaba ku tiirsan xoolaha noor iyo beeraha حسن علي داود حسن شيلر ستار تي في مقالة بيدبو.